taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan xubnaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland saraakiisha saraakiil ku xigeenada alifleyda dableyda ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaasaskooda meel kasto ay kaga sugan yihiin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidul fidriga oo ku beegan maalinta bariga oo ay taariikhdu tahay 13 bisha shanaad 2022 wuxuu Alle uga baryayaa in ciidanka ciidan ciideeda kale ku gaarsiiyo caafimaad cimri dharar iyo cibaado san warsaxaafadeedkan ka soo baxay ciidamada qaranka ee Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xarunta Aerial TV ayaa waxa ku seexanaa taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland sareey Gaas Nuux Ismaaciil Taani Cabdiqaadir Maxamed Waxsan Aerial TV Hargeysa.